madaxweyne isagana waxaan ku dhaarinaynaa xubnaha guddiga doorashooyinka qodobka 81aad xeer 91 xeerkii cusbaa ee 91 ee maalintii weyd soo baxay ee xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer number 9123 marka waa tan dhaartu waxa igu wallaahiya oo igu billaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo ah daacadnimo leh inaan dhex u ahaado xisbiyada ururada iyo musharaxiinta sharciga iyo cadaaladana aan ku shaqaynayo bismi illaahi raxmaan raxiim waxaan ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta islaamka dalkayga soomaalilan dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo qodobka 8aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo xisaabta siyaasadda xeer number 1423 kaas qodobka 8aad baa ayaa lagugu dhaarinayaa marka dhaartu waxay noqonaysaa waxaan ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta islaamka dalkayga soomaalilan dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo kana mid ahayn kuna jirin urur iyo xisbi qaran kitaab qur-aan la isku dhaariyo distoorkaana na faraya malaha dad waaweyn oo inta badan soo shaqeynaya waa tihiin ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu xilka idin fududeeyo waa howl culus waa mas-uuliyad weyn oo qaran idinka biqi maayo dadkiina maanta waxaa laga dhaariyay dad ku noqonaya ama u gudbaya waxaan idin rajeynayaa howl wacan iyo in ilaahay hawshaad ku maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121